مسؤوليين سري oo ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo waqafta xukuumadda Soomaaliya iyo midowga shirkadaha adeega xajka ee sanadkan 2025 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in laga bilaabo maanto ay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed ee rabaan inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan guddiga shirkadaha adeega xajka ayaa sheegay in qabashada baasaboorada xujayda ay socon doonto ilaa 10 bisha koowaad ee sanadka 2025 waxaana xaaji walba laga rabaa lacag horumarisa oo gaaraysa $2,000 ilaa ay wasaaradda arrimaha diinta ka shaacin doonto lacagta rasmiga ee xajka sanadkan xaajiga Soomaaliyeed waxa uu baasaboorkiisa iyo lacagta horumarisa ku wareejin doonaa shirkadaha ay shaacisay wasaaradda arrimaha diinta ee u adeegi doona xujayda waxayna daabulida bilaaban doontaa 15 dulqaad ee ku beegan 13 May ee sanadka 2025 علي محمود عبار oo ah gudoomiyaha shirkadaha adeega xajka ee sanadkan 2025 ayaa ku dhawaaqay qabashada baasaboorka xaajiga mudada oo socon doono iyo shuruudaha kale ee laga rabo shirkan jaraa'id waxaan ugu tala galnay in aan ku shaacino inuu bilowday qabashada dokumentiga xajka sanadka 1446 hijriya 2025 siyaas daraadeed dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa sida agaasimuhu sheegay ee sanadkan u diyaar garoobay inay gutaan waajibka xajka inay bilowday in la qabto baasaboorradii iyo laba sawir iyo $2,000 horumarisa si loogu qabto shaqadii guud si horumarisa kuwaas oo u dhiibayaan shirkadihii 72 shirkadood ahaa ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay ruqsada siiday ay ku shaqeynayaan intaas ka bacdi waqtiga lacagtaas waa horumaris lacagta kale waxa la bixin doonaa waqtiga wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu sida agaasimuhu sheegay ay shaacido qiimaha guud ee xajka taas oo ku beegan bisha December qabashada baasaboorada iyo dukumentiyashu waxay socon doonaan ilaa iyo bisha Janaayo 10-keeda sidaas daraadeed xujayda Soomaaliyeed ee niyeysatay inay xajiyaan sanadkan فرصدوه ودقدق شغالون واسدبطة على واحد وقت ينسي سنة كي هوري إن دولة السعودية أي وحوالي با إن وقت هوري لو ديار قروبه أو لغا شغايو أو وقت هوري لغبطه إني قو آمسي سياس دراد ديد وقت كي هوري أو لشغاي جربيل إلا بالحجكة وكبا حي وأنه وقت هراء لما جرى يتكسرن أو لما سياس درادت حجيد الصوماليين هي شركة لها وحرية له إن أي مسار كي سد دق وجارسيا وحلا وتسهيلات الله ربحنا شغلاسي وشقاء باهن إسحلقان يدق سي سنو إيمان واحد ضيعاده شقادة حجيد الصوماليين سيدو كلا أقسمها جود وزارة أرمها الدينتي أو قافتها إبراهيم نضارة ayaa sheegay in shirkadaha nasiibku u yeeshay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed lala xisaabtami doono hadii ay gudan waayaan shaqooyinka loo idmaday wuxuu sidoo kale sheegay in wasaaradda ay dul taagnaan doonto shaqada shirkadaha ilaa uu xajka ka soo dhamaado shirkadaha sanadkan ruqsadaha loo siiyay u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed inay mas'uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan شرعنا إسلامك يوم مسؤولية دا أي قادين وزارة دونا رنتي أي كورجوكتين دونتو كلنا حساب تامي دونتو قف الله لقف كي جابس ككينا مسؤولية دي يهشيس كا وقلوا ولا صحيح ده وحنا رجعنا إن شاء الله تعالى سنة كلا صورنا في سيدا وناكسنا اللوجو أذيع حجيد الصومالي سكوا وناكسنا سنة كان إن لوجو أذيع دونه بإذن الله الباري intaas markuu waxay ahaayeen intii maanta aanu balansanayn inaan qabanno sidaan hore u sheegnay waxa jira dib u dhac jadwalkiina la siiyay oo adduunka oo dhan aan la wadaagnay ee ku saabsanaa waajibaadka xajka ee sanadkan oo hadda bisha Oktoobar maanta 11 ay tahay marka labadan bil iyo jajabka ee ka dhiman sanadka in aan dadajino waxaana laga rabo wixii shirkadaha iyo haajiga xaqiisa jira wixii mas'uuliyadda wasaaradda xaqeeda jirana la dadajiyo oo ay tahay qiimayntii iyo kama dambays qiimihii soo gudbintiisa xajka sanadkan waxaan u rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed si guud si gaar ah dadka sanadkan niyeystay inay xaj soo gutaan xajka in Ilaahay niyadooda u rumeeyo cibaadada suubanna si wanaagsan ay u soo gutaan una suurogeliyo waxay niyeysteen insha Allah ta'ala Abdinaasir Abduqaadir Saalax Shabelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah